wax ka xun bay ugu sameeyeen madaxweynaha uu la dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay madaxweynaha maqal xafiiskiisu kula dagaalamay hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo hooyadaa waxaa ku sameeyey wiili laadna igula soo orday gudoomiye waad mahadsan tahay ee kulankii maanta aad yeelateen madaxweynaha iyo labadiina gudoomiye ee xisbiyada mucaaridka maxaa ka soo baxay waxaan la warramay dee waqtigii waa dhammaaday maxaa qabateen intii muddada qabsateen madaxweynaha waxaan qabanay ma jirto arrintu way nagala ballaadhatay waxaan idii qirinaa inaa magalasaahay guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka waayo aragnimada go-aankiina waanu qaadanay laakiin sharci ma hayno sharcina siiya markaa sharci ma hayo muxuu uga jeeday maxaad si u fahanteen idinku sharcan ku kala jarno mahayno yidhi dab waxaan yano marka ay caawayo saan ku caawinaayo dee haloo tago reerahoodii waxaan dee caqli kari waxaan waxaad ma jirtee madaxweynaaday ahaye arrintii u yeero xataa iscasila wax kala farsamee sida hore loo sameeyey wuxuu yidhi madaxweynaha hore iga geysanaa markaanu geysimayey buu yidhi halkaasu istaagay madaxweyne faruuga taagay arrintii go-aankii waan ogolay mana ogolay isku dhex jira wey macnihi waa ogolay afka laakiin ficil ahaan maaye marka idinka maxay tahay tallaabada idiin xigta ama go-aanka aada qaadanaysaan horta waanu isku noqonaynaa insha allahu tacaala guddidiina waanu wargelinaynaa waxaa jira mas-uul sare oo xisbigaa ka tirsan oo xidhan madaxweynihiina waad kulanteen mar kale weli ma kala hadashay madaxweynaha arrintaa habeen horaan ka wada hadlayna madaxweynaha oon yidhi de ninkan maxaad u haysataa inaan wixii waa seedigaya ii dhaaf arrumaha seedigayahaas uu dhexgel buu yidhi waxaan dawar waa xogayahaygii dibada wixii waxyaalahaas waxyaalaan isku haysana ii dhaaf seediga buu yidhi markhaatigaasa la fadhiya xogahaanu hayno waxay sheegayeen in dacwad lagaa gudbiyey oo dowladdu kaa gudbisay siiba madaxtooyadu markii dambena wada hadal lagu dhameeyey arrintaa maxaa ka jira anigu imay soo gelay dacwadaas lakiin wax ka xun bay ugu sameeyey madaxweynaha uu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay madaxweynaha maqal xafiiskiisu kula dagaalamay hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi laadna igula soo orday laakiin waxaan yaan la sheegin laakiin hadda waa sheegina marka arrinta sababtay inaad isku dhacdaan oo weliba aad isku gacan qaadaan maxayd ahayd arrintaa waxaa isku keenay ninka lagaama la yidhaaho ramax ayaa ramax waaran baa loo soo jaray wixii waa sharci waxaan sharci ma hadda caynkaas noqoto dawan inagu isdaafacnaa idinku waxaad tihiin xisbiyadii mucaaradka oo doorka dowladnimada qeyb weyn ku leh oo weliba la xisaabtankii dowladda ah ee lagu xisaabtamayeyna inay mustaqbalka bedeli doonaan marka idinka muxuu yahay maxaa laydinkaga talagelayaa ee idin qorshaysan waxa weeyaana madaxweyne ma ogolaa in la xisaabtamo in la taliyo in la shaqeeyo in la kritisaas gareeyo wax laga sheego ma ogolaa madaxweyne xajis waan istilo anaga ma doona dalkaga mar dambe dagaal soo ka dhaca 1994-gii isa dagaalku waday ana waxaan guddi nabada ayaan ahaa dee maanta inaanu maanta haddana aan noqdo warlord uma diyaarihi marka talan isku noqono waa talan reer soomaali dhan bay talan taagan tahay